waxaan hormuud u nahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo fududeynta nolosha bulshadeena. Waxaan kaalinta koowaad uga jirnaa shaqo abuurka dalka. Waxaan isku xirnay bulshadeena oo waxaan shabakadeena ku baahinay dalka oo dhan, balad iyo baadiyaba. Waxaan macaamiisheena u suura gelinay inay simikaarkeena iyo adeegyadeena ku isticmaali karaan caalamka oo dhan. Markasta waxaan naga go'an in aan adeegyadeena u sahalno una raqiisino bulshadeena. Waxaan dadkeena ku xirnay caalamka. Waxaan qof kasta mobaylkiisa ugu diyaarinay internet raqiis ah oo xawaare sare leh. Waxaan ku guuleysanay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee Afrika ugu internetka raqiisan iyo kan toddobaad ee ugu internetka jaban caalamka oo dhan. Waxaan casriyeynay habka lacagaha loo kala qaato iyadoo aysan fududeyn in uu qofku jid la maro lacag cash ah. Ayaan hirgelinay adeega EVC Plus oo sahlay habkii loo dukaameysan jiray. Waxaan qof kasta mobaylkiisa ugu diyaarinay adeegan maaliyadeed oo yareeyay saboolnimada, korna u qaaday dhaqaalaha dalka. Waxaan ku guuleysanay in qofku lacagtiisa uu ku sidan karo mobaylkiisa, una diri karo halka uu doono si bilaash ah. Waxaan hormuud u noqonay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee caalamka loogu isticmaalka badan yahay adeega mobile money. Waxaan fududeynay habkii lacagaha la isugu xawili jiray ee qofka ku qasbayay in uu xawaalad tago, annaga oo u suura gelinay in uu daqiiqad gudaheed ku helo lacag laga soo diray dunida dacalladeeda, isaga oo jooga gurigiisa ama shaqadiisa. Waxaan casriyeynay nidaamka maaraynta akoonnada bangiyada, oo waxaan dadkeena u suura gelinay inay lacag dhigan karaan kana qaadan karaan akoonnadooda iyaga oo jooga guryahooda iyo goobahooda shaqada, xitaa iyaga oo dalka ka maqan ilbiriqsi kasta. Waxaan dhisnay kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aan 20-kii sano ee la soo dhaafay ku maalgelinay $2.5 billion si aan nolosha ugu fududeyno bulshadeena ugana caawino in ay si fudud u ganacsadaan. Waxaan maalgelinay kumanaan ganacsi oo guuleystay. Waxaan kaalin ka qaadanay dib u dhiska dalka iyo soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan dhisnay laamiyo cusub, waxaana sidoo kale dib u dhisnay wadooyin burburay. Waxaan caasimadda dalka ka hirgelinay xaafad casri ah oo leh adeegyo dhammaystiran sida cusbitaallo, iskuullo, suuqyo iyo goobo aan u diyaarinay inay dadkeennu ku soo dalxiisaan. Waxaan nagu weyn oo aan kaalin lixaad le ka qaadanaa caafimaadka iyo badqabka dadkeenna. Waxaana tusaale nool ah inaan dalka keenay oo aan cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ugu deeqnay warshad soo saarta oksijiinka, maadaama aan dad badan oo nagu qaali ah ku weynay oksijiin la'aantii coronavirus. Waxaan kaalin mugle ka ciyaarnaa wacyigelinta bulshadeenna oo aan u diyaarinay adeegyo kobcinaya aqoontooda iyo ogaalkooda. Waxaan ka qayb qaadanaa horumarinta waxbarashada dadkeenna. Waxaan dalka ka hirgelinay jaamacad u taagan soo saaridda xirfadlayaal dabooli kara baahiyaha suuqa shaqada. Dhanka kalena, waxaan sanad kasta ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka siinaa deeqo waxbarasho oo si hufan loogu tartamo. Waxaan u taagannahay daryeelka danyarta iyo horumarinta nolosha dadkeena qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaan hirgelinay iskuulo si bilaash ah wax loogu baro dadka indhoolayaasha ah. Markasta, waxaan garab taagannahay dadkeena haddii ay soo wajahaan xaalado adag sida abaaro iyo fatahaado. Waxaan nahay shirkadda ugu horreysa ee u gurmata dadkeeda. Waxaan u taagannahay badbaadinta hantida dadkeena. Haddii ay musiibo dhacdo, waxay madaalayaasheenna dabdamis ku heegan ugu jiraan badbaadinta hantida dadkeena daqiiqad kasta. Waxaan bilnay magaca dalkeena. Waxaan Soomaaliya guul uga soo hoynay tartanno caalami ah, oo waxaan 2023 shirkado waaweyn uga guuleysanay abaalmarinada caalamiga ah ee CEO of the Year iyo CXO of the Year. Waxaan sanadkii 2022 ku guuleysanay abaalmarinada GSMA Mobile Money, GSMA Global Mobile, ISA, iyo Changing Lives Award. Waxaana dhaqan gelinay nidaamyada maamul ee looga shaqeeyo dunida horumartay. Waxaana ku guuleysanay shahaadada caalamiga ah ee tayo wanaagga ee ISO 9001 iyo shahaadada maaraynta amniga xogta ee ISO IEC 27001. Waxaan nahay hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.